السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دوودياش قيمه بدن كن سو دبدا برامج كني عيارها لايف ترانسفير ابديت ايانا سي جود برنامج كينا كو ايغي دونا او ورك ابديت كو دنبي ايشي سي دو كو ودعاي انزو مريسكا او جلسي سو بنديكتي جبي اهم ورك كو دنبي دنك عيارها او سوق كليبسيغا ايان ديرده كو ساري دونا يا هانتي سبورتس كو واوين فضلا دد كو سب جنالك نو سبسكرايب غري لايك شير كومنت كما مرنا ودكم اسنتين سيده وناغ كو دهان ادمرول بو نو سوتان انتي نو كور مرنا wararka suuqa kala iibsiga marku horeysa waxaan fiiri doonaa gordo aya la soo bandhigay macallinka Chelsea Enzo Maresca maadaama kooxda kubadda cagta blues hore ee ninkan u qaadatay shaqadiisana ay u bilaabatay kooda July oo hadda 8 mareeso maanta interview ugu horeeyay ayuuna mar macnaha een horeysigiisa ugu horeeyay ayuuna bixiyay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca waxyaabaha uu ka hadlay Stamford Bridge oo tagay weyn fiirin doonaa marka wax qodobka laba qodob ugu muhiimsan ayuu aad uga hadlay waxana uu soo qaad Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ee ninka markii la weydiiyey jalsi ku biiritaanka jalsi marka aad ku biirto ayuu leeyahay koox sida jalsi oo kaleeto waxaad ogtahay inay tahay naadigaasi naadi guuleed inay tahay macnaha kooxdan jalsi waxay gabi ahaanba u sameysan tahay koox guuleed inay tahay waxaan isku dayi doonaa ayuuna leeyahay oo isku dayi doonaa inaan u dagaalano in si joogto ah inaan ula dagaalamno ayaana doonayna oo kooxda kubadda cagta jalsi xagaagan macnaha kooxdani inay ku guuleysato ee koob ayayna dhaqankeeda tahay taasina waa ku dadaali doonaa ayuuna leeyahay Enzo Maresca sidoo kale wuxuu fariin khaas ah oo u diray Enzo Maresca ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay Mauricio Pochettino inay dhaleeceynayeen kadib laakiin macallinkaasi taatikadiisa amaana laakiin Enzo Maresca hadda ayuu fariinta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu u sii gudbiyay saddex muhiim ah ayuuna u gudbiyay wuxuu leeyahay aamina habka macnaha qaabka kooxda kubadda cagta Chelsea ee u ciyaareysa waa horta marka hore waa inaad aamintaan aamina fikradda ayuna leeyahay ama fikraddayda fikraddana waa inaad aamintaan ayuna leeyahay kadib kooxdana waa inaad ka dambeysaan saddexda sidaa sameysaan ee kooxdu waxa kale waa qabaneysay waa ku raaxaysanayna ayuna leeyahay safarkeen waa hawaal ayuna leeyahay naadiga in meel fiican ee gaari karto ee kooxda kubadda cagta Chelsea ma fududa ayuuna leeyahay maamul kasta intii maada kooxda kubadda cagta Chelsea inay wax walba fududeyeen ma aha laakiin waa hubaal waan ku raaxaysan doonaa safarkeena ayuuna leeyahay laakiin idinka waa inaan intaas noo sameeyaan garab istaag weyna aad noo sameeyaan ayuuna leeyahay Enzo Maresca ee kooxda kubadda cagta Chelsea markii loo eego macallimiinta talyaaniga xataa ninka waa talyaani macallimiinta talyaaniga kooxda kubadda cagta Chelsea inta ugu badan weeba ku guuleystaan Antoni Conte, Di Matteo iyo macallimiin hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee way soo mareen Ancelotti oo kamid yahay marka ninkan wadadaas miyuu mari doonaa kulli waqti ayaan u deyn doonaa ee ninkani Enzo Maresca xitaa falsafada wuxuu leeyahay ama maskaxda Pep Guardiola ninkan waa uu leeyahay markii loo eego muqaalka markuu Stamford Bridge soo galay waxaan u maleynayaa Pep Guardiola oo Stamford Bridge soo galay oo jilsi macallin noqonay ayaan moodaya markii ninkani lagu soo bandhigay Stamford Bridge ugu dambeen blues macallinkeeda way soo bandhigeen bal aragtidina aan ka dhiibta intaan ka bixin isla wararka Chelsea Renato Vieira tijaabada caafimaad ayuuna maanta u marayaa ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea galabta xitaa waxaa laga yaabaa ninkani in loo kalba xitaa waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu idin soo gaarba ninkani tijaabada caafimaad in laga qaaday ayaa oo la soo bandhigay xitaa waa laga yaabaa marka waa tijaabada caafimaad ayaana hadda lagu gudu jiraa 14 milyan ayaynu ku soo qaateen Chelsea ilaa 32 heshiis ayayna gaarsiiyeen wax walba lagu kalbaxay laakiin tijaabada caafimaad markuu ka gudbo la soo bandhigay ayayna lacagta ka dhiman doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea sida Romano u soo daabacayo dhanka kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Laporte ayaa ka hadlay Nico Williams horta wuxuu leeyahay Nico aad baan u jeclahay wax badan ayuuna leeyahay waxaan oran karaa ama aan sameyn karna ayuuna leeyahay ninkan in aan la soo wareegi karno dhaqaal ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona hadda ninkan way qaadan kartaa ayuuna leeyahay wixii mana lagu caynayo heshiis hadda wuxuu leeyahay waan qaadi karnaa xidigaani maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona aysan lacag fara badan suuq ku bixi karin ee maalmihii ugu dambeeyay dadka ilayeen laakiin hadda Laporte wuxuu cadeeyay in Nico Williams ay hadda ba qaadan karaan ayuuna leeyahay wax walba ee kooxda kubadda cagta Barcelona natiijo ahaan wax walba okay ayay noqdeen sanadii ugu dambeeyay wax fiican ayaan sameeyay dhaqaaleyn hadda waa okay ayuuna leeyahay siixna waa sameyn karnaa marka Barcelona hadda waxay ku hanjabtay ba Nico Williams in ay soo qaadan karaan sida madaxweyne Laporte
وليها رومانو أيانا كسو دابعاني إسلا ورركا بيجكا رومانو أيانا دول تاقنا إبرامو بيج أيا حقيجي نيكا لوغو مقعابو سركيزي إن وحوض هذا الإسن هادو كل جرين معناها وحوليا إسي منان بعد قوب أيانو وجرين نيكاني لكن هاد وحوض هذا الأه ugu ma jirna ayuna mar hore ayana maskaxdeena ku heen weeriyan cusub inaan la soo wareegi karno laakiin hadda magaca weeriyanka aan la soo wareegin hadda ma sheegi doona laakiin Sarkisia qorshahan ugu ma jiro ayuna Ibrahimovic ayuu leeyahay sida aan Romano u soo daabacayo dhanka kale hadii aanu fiirno waxa lagu leeyahay Manchester United ayaa maanta ku soo dhaweeyneeso maamulka cusub ee tababar Erik ten Hag ee la shaqeyn doona waa Van Nistelrooy ee Hag ayaa tababarka kooxda Manchester United maanta lagu soo dhaweeyay maanta Manchester United tababarkeedana maanta ayuuna bilaabay Erik ten Hag marka shaqaalaha cusub Manchester waa la soo dhaweeyay xilli ciyaartoydana ee tababarka ay ku soo laabtaan maanta ayaynu ku soo laabteen Rashfordna wuxuu doonayaa inuu wadahadal ama oo la yeesho maamulka Manchester United si ninkan doorkiisa Manchester uu u ogaado hadii uusan door ku lahayn inuu ka tago ayuuna doonaa wax walba in loo cadeeyo ayuuna rabaa Marcus Rashford marka Manchester United maanta wax weyn ayaa ka socda garoonka aan dhahay dhankan iyo tababarkooda maadaama la soo dhaweeyay Van Nistelrooy ee Hag sida damir ee soo wareeniso isla Manchester United wararkeeda ayaan ku guda jirnaa Erik ten Hag ayaa ku lug lahaa ayaan lagu leeyahay suuqa iibsiga Manchester United ciyaartooda hadda baadi goobka ugu jirta macnaheedu asiga ayaa ku lug leh Sarkisia horta qarka ay u saaranta Manchester waxa laga yaabaa barnaamijka inta hadda akhrinayo banikan in Manchester uu u wareega ayaa laga yaabaa oo Fabrizio Romano iyo Wigo uu soo qoro maxay yeelay Fabrizio Romano beejkiisa wuxuu soo celcelin aya dhawaanshaha Erik ninka lagu magacaabo kooxda Bologna iyo Manchester isku dhawaanshooda inay gabagabo ku dhawiyeen ayuu in badan ku soo ataagareenaya beejkiisa marka waxa laga yaabaa barnaamijka intaan akhriinay ninkani in hiya uu go uu soo leeyahay marka hadii aan ka gaarno barnaamij xilli dambe oo ku soo dari doona hadii aan ka gaari waay kulli banka commentiga ugu soo qoray kulli ninkani waa dhaw yahay marka Ten Hag ayaana qorshaha koo ah ayaa lagu leeyahay Sarkisia keenistiisa asiga ayaa ku lug leh xiriir qaas ayuu la lahaa cidigaani oo la hadlay xitaa Matias Delat labadani asiga ayaaba xoog saaray si loogu keeno marka Manchester labadani waa ku kala bixi doonta saacadaha soo socda sidoo kale Dan Ashworth ayaa si rasmi u bilaabay shaqada Manchester United wax ka yar hal isbuuc waxana hadda uu doonayaa inuu Erik ten Hag ka caabiyo labadani saxiix waana Sarkisia in lagu magacaabo Matias Delat marka Manchester United suuqani labadan xidig ayaa hadda ugu cadcad 48 saacadood soo socda in lagu kala bix doona ayaana cad sida warbaahinada ay soo qorayaan dhanka kale transferka si guud ayaan ugu sii jirnaayo Liverpool ayaa kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jira xidiga kala stray dhanka weerarka ugu ciyaara xulka Turkey Paris Alber Yilmaz xidigaana ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool doonaneysa inay gacanta ay ku soo dhigto waa nin garbaha ka duuro Liverpoolna way doonaysa waxaaba laga yaabaa baraha bulshada aanu ku dhex jira qaybta Twitterka ayaa waxa arkaa asigoo daayir oo Liverpool u soo ciyaara bal arintaas sax ma aha in kan dhankiina ka baaraba ninkan Yilmaz hore Liverpool uu soo ciyaaray ayaa la leeyahay asigoo daayir kulli hadda Liverpool baad goob ayay ugu jirtaa xidigaani sida wararka ay leeyihiin dhanka kale Real Madrid ayaa doonaysa inay la soo wareegto William Saliba دافع دحي أينا دونيسا إدي الملتاو إنو كلم كل مدويسا أينا دونيسا نيكا واليس لار كمنا نيكا لو مغا عو سليبا بان نيكا في عانو أرسنال كسمي حتى ديجام ورياق حولك فرانسيسكنا بس جوكتو اللغة ما تابت بوسكيسا وليان سليبا بان نيكيس إن بعادي ما نابين كي برتقال أيان دابن هاي حتى كريستيا رونالد يارتويد كالا سيدة بنوني لو غسو عيرين هاي سليبا إن بعادي ما هامركا مدريد وحي دونيسا إنك عانتو كسو ريكتو لكن وحالي مدريد dheel kuma soo qaadi doonta 117 milyan ayaa xidigaani dul dhigan sida la leeyahay marka Arsenal xidigaan defensiis lacagaan ayayna ka baxaysaa Madridna baad goob ayayna ugu jirtaa Fajijis ayayna soo wareeniso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab lacageed iyo ciyaarahan isku dari doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay ugu soo qaataan xidiga lagu magacaabo Rafinha kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonaysaa xidigaan inay iska iibiyaan lacagaha Barcelona ay keenaysana suuq inay ku gasho ayayna doonayaan marka kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaan ayayna doonaysaa sida Evening Standard ay soo wareeniso dhanka kale waxa lagu leeyahay yahay kooxda Manchester United waxay hadda ku soo biirtay ama ay doonaysaa dooqyada dambeedka midix ee Luxo kula tartansiisa ayay doonaysaa Ben Chilwell ayaa hadda Manchester United targetka ugu jira xidigan inay la soo wareegaan maadaama xidigan Chelsea uu ciyaaro Chelsea dambeed bidix ayay soo qaadatay xidiga lagu magacaabo Renato Vieira
كوكريال نبنيجي سوال سلارك مارك جيلويل وحالقيا وجلسين كمارن تو مارك حالولي هاي مانشستر دوق أيو إياه جيلويل إن لسه ريجان سدا ورك ليهن لقى ليفربول أيا كلوب بيرتي مانشستر يونايتد حد قالوا ما جاوا جيلسون بيلمر كاسوك يوفنتوس لقيا بين إسكي إيبيان سدا تيم توك إسو ورنيسو دانك قال أولمبيك دي مغزي أيا إن دلب رسمه قدرتي حديق مانشستر وعيارة ميزين غرينوود ما يونايتد حديق يعني ما أنت توبرك مانشستر يونايتد أيه بالغود حركة غرينوود مارك مانشستر أفرت منين أيه دول لجان لكن العاية كير أيه نكدونا مغزل رسمي دلب أيه نقدرين سدا وركي ليهن دانك قال أرون سلوت أيه ستوس وباللابي شقدي سكحلك بدعت ليفربول ما أنت توبرك ميلود أيه نلو أرك عيار تويدا إن قاركودا حلالك أنا آذن في صحيح كومغنا ويكسر لابتين كرتو جونز أيه نوجيري فيليبس إيو كابل كالهر إيو مركا حديقة بادان أيان توبرك إيمانتا أرن سلوت إيو كسو دوي مركا ليفربول شقادينا وي إبلاو دين كوحا كالتانا وي إبلاو دونا دوان سيدا وراركي ليهين دانك كالي وحا ويلي تاغن بلونو دي أوريا كو قولي سنكرو ما دام فنيسي جوير أو كهري كوب أمريكا وحا هدى إن لشيغي نيك وعد عد إنو يهي Finicius nick lagu magacaabo Jude Bellingham oo ila haatan xulkiisa England sama final taagan marka waxa lagu leeyahay waxa isku heysta Ballon d'Or yaa ku guuleysan doona Bellingham ayaa u tartamaya Finicius Messi Haaland Mbembe Kane Saka Bodin Vortis Cruz iyo Mozella intaas ayaana la leeyahay laakiin nick wadad wa Jude Bellingham ayaana lagu leeyahay sida wararkay leeyeen dhanka kale xidiga ku biir koo kubada cagta Bayern Munich Olisio aya la leeyahay waa mid ka mid ah xidiga ugu fiicna Premier League xiliyareedkii hore la soo maray ayeena oo uu noqday ayaan lagu leeyahay sababtoo ah een maqaal sheegay xidigaani banigiisa ayaana la soo qaatay ee gool balmar een waxa la soo qaatay xidigaha minute kasta ee ciyaareen goolasha ee dhaliyaan intay caawinaan daqiiqadaha ku qaadato ayaana la soo qaatay gool balmar ayaa ninka ugu fiicnaa 79.5 per minute macnaa gool ayuu dhaliyaa ama gool ayuu caabay 79.8 daqiiqo kasta dhe ninka lagu magacaabo Olise labaad ayuu ku jiraa Erling Haaland Kane Diogo Jota iyo Mohamed Salah marka intaan ciidig ayaa noqdeen Olise midka labaad ayuuna noqday sida wararkii leeyeen dhangal waxa la soo qaatay Eurogan cid ku guuleysan doonto shabakada Opto waxay soo qaadatay percentage ahaan xidigaha ay ku guuleysan karaan Euro 30.5 waxa la siiyay Faransiiska inay ku guuleysan karaan Spain labaad ayaa la siiyay 30.3 Ingiriiska 23 halka Netherlands 16.2 la siiyay marka sida ugu kala guuleysan karaan ayena kuwaasi yihiin sida wararkii leeyeen ugu dambeyn hadii aanu fiirno xulka Ingiriiska waxa loogu baaqayaa gabi ahaanba keen inay keedka dhigaan macnaha sida Ronaldo Portugal ay ugu hayeen garoonka iyo natiijo u gaarwayeen laga saaray tartanka sidaas oo kale yeeni ku dhicino keen bandhig ma haye xidiga kale fursad hala siiyo keen keed hal iska geliye ayena kuwa ciyaara wax ka faalooday ayena leeyeen bal idigana taasi ma qabteen in keen kulamada soo socda keed kala dhigay sida ciidigaha kale Ivan Toni iyo Watkins iyo Maalahe fursad loo siiyo sida gold.com isoo wareenayso intaan ayaan ku soo koobayna wixii ku soo kor barnaamijyada dambayad ku maqli doontaan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh